xaafadan iyo adarkaysan waa xaafada sheedaha ee magaalada Hargeysa waxaa ku nool dad dan yar ah iyo sidoo kale dad haysta dad xanuunsanaya dadkani ku nool xaafadan ayaan haysan waxa ay bisha barakeysan ee Ramadaan kaga baxaan hadaba telefishinka Star ayaa u kuurgalay sidoo xaaladda dadkaasi dan yarta uga ogaa laha xana kamid ah dadkii booqday wariye Maxamuud Xuseen Jawhar dhankoguna waxa iyagu telefishinka Star la hadlay dadka dan yarta ee xaafadaasi ku nool iyo ugu baaqay dadka muxsiniinta ee waxaysta in gargaar la soo gaarsiiyo hore aniga waxa la fardoosay faahfaahin cilmi een kulli xaafadu waa iska dan yar oo dadka meesha jooga waxa u baahan yihiin maxay adey wax taakuleen iyo wax tar wixii kolba aad ku soo tari kartaan wallahi waa dad jilicsan oo isaga baahan yihiin meeshana waa halkana waa meel aan waxan ku dhin wadaa halkan ku taalo boqol ka toko weeyaan waana sheedaha dabatana wakaas hadii wixii aad u soo tari kartaan ilaahay idinku soo dhiibey u keena magacaaga saddexan qatraa cusmaan muriyaro dhan kaasa weeyaan dadka waxaanu nahay iska dan yartaa sheedahana waanu nahay waa sidaa weliba aniga waxaa ii dheer anigu waxaan ka yimid oogu gurigaygii iyo xoolahaygii iyo waxaygii waan ka yimid inayaro 17 jiraan lahaa wuu iga dhintay halkaas halkan la ii keenay dee dhibaato adag baan iska qabaa dhan waala dadkii xooluhu ka dhammaadeenna waana waan la xadlaayo waan luglaayo lugtu wataa wixii aad ii heshaanba waan codsanaya wixii aad ii heshaan idinku anigu magacaaga waxa uu iimaan ciise waxaan ku noolahay magaalada ee xaafadda sheedaha dadan sida yarahoosoo dadkaa camal badanka ay yihiin baanu nahay xaasileya wixii ilaahay naga kii siiyo rabadaanada shukran waan ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro dee anagoo idinku ducaynayna waxaad noo heli kartaan waanu idin abaalbaanu idinku qabnaa jisa allah khayr annaga waxaan deganahay xaafadda sheedaha dad dayaro badanna way jiraan markaasi wax loo baahan yahay inta caawinaysaaba inay caawiso wax ku taraysa inay wax ku tarto xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa